munaasabadan ballaaran ee abdhicitaankeeda quruxooni loo yeegleelay una reebanayd xilli kala wareejinta agaasimihii guud ee hore wasaaradda beeraha somaliland cabdilaahi ismaaciil faara xilligana noqonaya mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne siilaanyi usoo xigmaday wasaaraddan maxamed cilmi aadan ilkaasi ayaa saaka lagu qabtay hotel imperial ee magaalada hargeysa wasiiro xildhibaano salaadiin cuqaal duqeyti waxgarad qaybo ka mid a agaasimiyaashii sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda beeraha hay-adaha caalamiga kuwa maxalliga wasaaradda wada shaqaynta dhow leeyihiin ayaa si wada jira saaka isaga soo xaadiriyay hoolkii u reebanaa munaasabadan kuwaasoo dhammaantood wejiyadooda laga dareemay shucuur gaaro ku aadan sii sabootinta agaasimihii guud ee wasaaraddan iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub ee wasaaraddu yeelan doonto waxaana halka hadallo kala duwan isaga daba maray qaybo ka mid a agaasimo waaxidyada wasaaradda beeraha mas-uuliyiinta iyo horjoogayaasha hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ee wasaaradda wada shaqaynta dhow leeyihiin iyo mas-uuliyiin miisaan shacbiga ku leh oo munaasabadan lagu soo casuumay iyaguna dhammaantood si weyn ugu bogaadiyey agaasimihii hore waxqabadka wasaaradda uu ka geystay dhanka kalena hoosta ka xariiqay in agaasimaha cusub uu wax weyn ka tari doono islamarkaana shaqooyinkii hore loo mahadiyey ee uu ka soo qabtay wasaaraddii uu soo maray mar kale halkan ka siyaanba qaadi doono yacni ka dhacay inaan maanta xaflada la kala wareegaya laba agaasimo ka qayb galo sharaf weyn baana ii tahay waxaan aada ugu hambalyeynayaa khibradaha badan ee uu intaasoo dhan kala soo shaqaynayo qaranka usoo qabtay inuu wax badan qabanayo ayaan ogahay waayo waxaan ka soo wada shaqaynay wasaaradaha uu ka soo shaqeeyey si firfircoon oo wadanimo ku jirto imikan waxaan ku ballan qaadaynaa inaan si fiican kuula shaqayno agaasim bedelkii afraad baan hadduu isoo gaadhay anaa ka horreeye taa lafteeduna waxay muujinaysaa waaye aragnimo wasaaradaha kala duwan khilaaf nalagama bedelay inta badan in nala jecel yahoo marba meesha loo arko inaanu ku fiican nahay naloo bedelayay bay taasina tahay agaasimihii kaalinka hadla iga horreeyey agaasimaha xildhibaanka noqdayna odayaashanu bedelayno siilaanyi noga yiday weyn madaxweyne siilaanyi noga yiday markaa dhalinyarada waxa nooga baahay iyaguna in codkooda markaa ugu hiilayaan madaxweynuhu xisbiga inooga tegey iyo musharaxa inooga tegay inaan u hilinaa loo baahayay dhankooda waxaa ereyo kooban halkaa ku cabbiray agaasimihii guud ee hore wasaaradda beeraha xildhibaan cabdilaahi ismaaciil faara iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaraddu yeelan doonto maxamed cilmi aadan ilkaase waxaanay u mahad celiyeen dadweynihii tirada badnaa ee soo sharfay munaasabadda iyaguna dhanka kale mid kasta ballan qaaday in shaqooyinkii qaranka u hayeen sii laba jibaari doonaan oo annagoo isku duuban aan wada qabanay la-aantoodna aanay waxba hirgelin dhinac la-aanta waxaan uga jeedaa mid qof lagu ammaanayo maaha oo waxqabadkii wasaaradda beeraha ay gaadhay xagga dhismayaasho keliya haddaan usii socdo gobollada ceerigaaba waxaanu ku samaynay deyr xafiiska wuu dhisnaa dayactirna waa ku samaynay waxna waa ku korinay deyrkiina waa ku wareejinay laascaanood xafiis may lahayn xafiis baanu ka dhisnay cusub iyo qalabkiisii gobol qotodheer waxaanu ku samaynay 400 mitir dayr dhinac walba 100 mitir iyo 15 iyo 900 iyo 19 ama wasaaradda arrimaha bulshada joog ama wasaaradda beeraha joog ama wasaaradda rafinta joog ama madaxtooyada joogo waa in bulshada soomaaliland la horumariyaamo taas unbaad marba dhinac ka soo eegaysaayo xagga ciyaartooyga la eega marba number 1 baad xidhanaysaa marka haddii afka ciyaaraha lagu eego marna number 6 baad xidhanaysaa marna number 2 taasaan ka oranayaa ta kale waxaa laga maarmaana shaqaalaha wasaaradda waxaan leeyahay wada shaqayn wacan waynu wada shaqayn doonaa shaqada shaqaalaha qabta nasiib wanaag wasaaraddana khabiir baa jooga oo siirkii oo fiilkiisu yahayba mataqaanaa dee beeraha iyo xoolaha maxamed kaahin axmed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisb xaakimka talada haya kulmiye iyo wasiirka wasaaradda beeraha dr maxamed awdaahir ibraahim ayaa dhankooda hadallo kooban ku cabbiray ahmiyadda wasaaradda beeruhu leeday bulshada iyo duurka aan la hilmaami karin ee agaasimaha guud ee wasaaraddu uu ka ciyaaro shaqooyinka joogtada ee wasaaradda soona dhaweeya agaasimaha cusub siina sabootiya agaasimihii hore galabtiina makhribka markaanu masaajidkan ku wada tukanay haddana ku noqdaan galabtiina way ku noqdaan aad iyo aad baan wasiirka iyo maxaanku dhaahdaayey mas-uuliyiinta kale wasaaraddaba ugu hambalyeynaya aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maxamed cilmi waa nin dhallinyaraho aad iyo aad hal abuur u leh wasaaradda doorana ka soo shaqeeyey isagana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wasaaradda wasaaradda beeruhu ay ka mid tahay
wasaaradaha ugu aqoonyahanka badan hadday yihiin aqoonta beeraha hadday tahay injineerinka la soo bedelay agaasimo guudo cusub waraaqdii madaxweynaha u aqu ku horay markaan ka fiirsaday kartidiis hufnaantiis aqoontiis waxaan ku kalsoonaaday inuu haan karo agaasiga guud ee wasaaradda beeraha maxamed cilmi aadan ilkaas agaasimaha cusub wasaaradda beeraha ayaa xilka noqonaya kii shanaad ee uu ka qabtay xukuumadda madaxweyne silaanyo isaguna hore usoo noqday madaxii brotokoolka madaxtooyada agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumaysiga agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xilligan oo uu yahay agaasimaha cusub wasaaradda beeraha waa faysal maxamed aadan faysal fiifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa